madaxweynaha dawladda ku meelgaarka ah ee Soomaaliya mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa maanta ka qayb galay kulan ay mudaneyaasha baarlamaanka ku yeesheen xarunta golaha shacabiga ee magaalada Muqdisho taasoo codka kalsoonida loogu qaadayay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo kulankan oo ahaa kal fadhigii 11aad fadhigiisa koowaad oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Sharif Xasan Sheikh Aadan isla markaana ay ka soo qayb galeen xildhibaano tiradoodu gaaraysay ilaa 380 mudane ayaa waxaa looga doodayay ajende ku saabsan ogolaanshaha ra'iisul wasaaraha la magacaabay ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa markii uu soo gaaray xarunta golaha shacabiga ee uu kulanku ka socday waxay mudaneyaashu ku soo dhaweeyeen jawi farxad leh iyagoo qaadayay heeso wadani ah iyo kuwa ay ku amaanayeen madaxweynaha wuxuuna jawigu ahaa sida tan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Sharif Xasan Sheikh Aadan ayaa intaa kadib madaxweynaha ku soo dhaweeyay makrofoonka si uu mudaneyaasha ula hadlo